markana shaki badan ayaa ka dhashay weerarkii xabsiga dhexe ee toddobaadkan gudihiisa ka dhacay. Dowladda guddi ayay u xilsaartay si baaritaan loogu sameeyo arrintaasi. Cabdisalaam Guule, taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, haddana ah khabiir ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda, ayaa waxaan ka wareysanay weerarkaasi. Wariyaheenna Haajir Cabduqaadir ayaa markii ugu horreysay weydiiyey sida maxaabiista dagaalamayay ugu suuragashay inay hub helaan iyagoo xabsiga ku jira. Dhacdo fool xun ayaa runtii, oo dad badan ku dhinteen, dad badan ku dhaawacmeen inta xogta lahayo, inkastoo hadda xaqiiqada weli la kor istaago. Waxaa iga baxda markii in waddanki oo xaalad kale sii gelay, amniga waddanku xaalad kale sii gelay. Wax kalena ma ahanayd in mas-uuliyaddii dhanba waddanka aan meel lagu sheegaa u jirin. Dowlad hadlaysa lala yahayo, wasiir amni lala yahayo, taliye maaragtay nabad sugideedoo maanta ma jiraan askariga qoraga sita cid ka koreysa oo waddankiili oo calaamad dowladeed wataaba lala'yahay. Marka taas waxay muujinaysaa inay soo xoogaysanayaan wax kasta oo dowladnimada kasoo horjeeday. Haddii nin qofkii xabsiga ku jiray loogu geeyey risaas iyo hub oo helay ka dagaalamay oo u fakaday, haddii qaraxyadu meeshay rabaan ka dhacaya magaalada Axmar maanta ay miinooyinka jidadka taligeliyo lilay meena xala qaraxday saadka warqabtiinba ayaan ka hor mid kalaa saas qar xamar oo dee meena ka qaraxdana muddo dheer aan ugu dambeysay. Marka waxaan isleeyahay xabsiga keliya maahane wax weyn oo waddanka amnigiisii qalqala iyo habacsanaan iyo kala daadsanaan iyo dee maaragtay wax weyn baa jira oo xabsiga ka weyn runtii. Marka weerarka amniga soo dhaawacay laba arrimood buu imaanaysaa. Arrinta koowaad waxay tahay markii wax dhacaan dee wax kasta way dhici karaan. Waxaan ka soo qabay inay ku kooban tahay ee ku koobnay dadka sistemka gacanta ku haya ee waardiyaasha meesha inay ku koobnayd. Dowladdii maxaa loolaayay cid kaloo ka hadashay? Maxaa loolaayay cid kaloo dee hawshii ka soo tebisa waxa runtaa hoo dhacay? Dadka hooyooyinka ilmahooda ku jiraan xabsiga ilaa hadda inta dhimatay inta nool ma garanayaan, mana ogaan doonaan bilaha soo socda. Dowladda lafteeda waxaa laga rabaa lafteeda culayska maanta dareemaysa waan dareemi karaa waxuu yahay. Boqolaalaa ku jirta xabsiga oo marqaati ah wixii dhacay. Dowladdu waxay isku dayay inay kontrolsho idaacadihii u ogolaanay cid kale u ogolaanay inay meesha kasoo warbixiso. Laakiin boqolaalkan meesha ku jira oo marqaati ka ahay sida wax u dhaceen way hadli doonaan. Marka waa inay mid kasta u tagtay la negotiate garo si la hadasho ku tiraa wariyaha ma hadli kartid. Marka waxaan isleeyahay wax badan baa socda, wax aad u badan baa socda. Taasuna waxay muujinaysaa sistemka inuu ka waardiyaha inay ka korreyso wada shaqaynta dhex martay waxaa xabsiga ka dhacay. iyo Al-Shabaab way ka koreysaa waardiyaha, laana dee waardiyaha haddii ay waardiyaha ku kooban tahay ama dee maamulka hataa asluubka taliska asluubka ku kooban tahay. Waxaan arki lahaa qof maanta xilkii laga qaaday mid la xiray mid dad isla markiiba hotel laga shakiyo la yiraahdo shaqadii waa laga joojiyey. Marka dee sidii gobolka Banaadir baan ku aragnay idaacadaha qaarkoodna hore uga sheegay wuxuu sidii bay wax daboolan oo santuuq gudihiisa ka dhacayay bay u egtahay. Siyaasna waddan laguma maamuli karo, amniga laguma maamuli karo. Kalsoonidii dadkan ee garsoorkii waddanka kalsoonidii baa meesha ka baxaysa. Kalsooni ma jirto. Wiilkaadii daada xirto la xiray cadaaladda la horgeeyay xabsi la geeyay inuu dhintiino nool yahay aadan bilo ogaa karin. Dhibaatadaas oo kale ma waxay dowladnimadii ka tahay. Arrintan koronaha oo kale hadda kalsoonida dadka waxay rikdo koronaha kale oo qofku xal laga dhaadhacsiiyo hadda isbitaal Martini lagu geeyo naqs waa kugu dhagaya cid ku daaweynaysa ama meeshaad ku dhimanaysa cunto ma haysatid. Taasi waxay keentay marka dadka qofku markuu xanuunsado war ma xanuun koronaha ayaa la sheegano gurigii lagu ilaaliyo hadduu dhinta hataa gurigii lagu dhex maaragtay masaajidkii la geeyay iyadoo laga cararay dowladdii inay ogaato. Taasina waxay keentay waxay sabab u tahay kalsooni darrada lagu qaba dowladda iyo sistemka dowladda. Tanuna sidii oo kale noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay dowladnimadii Soomaaliya dhaawac weyn soo gaartay. Dabcan sida la socoto maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe waxay ku xukumi yihiin dambiyo kala duwan. Qaar waa lagu karo dagaalamay, qaar ayaa dhaawacan. Marka walwalka waalidka ay ka qabaan caruurtooda ee dambiyada fudud ku xiran bal ka waran waalidku waxay dareemi karaan in ilmahoodii noloshoodii mugdi gashay. Waxay dareemi karaan inaan dowlad lagu tiirsadaa oo aysan meeshii jirin. Waxay dareemayaan in sistemkii maamulka uusan ahayn mid mas-uuliyaddiisa qaadanaya. Haddii taasu dhacdana askarigu wuxuu dareemayaa inuu baylax yahay. Hooyadu waxay dareemaysaa ama wiilku wuxuu dareemaya in aabihiis ama dee maaragtay noloshooda baa. Waxaa marka muuqda firaaq wax faakuun baa muuqda wax weynoo dee meesha waxaa ka baxay dhumucdii dowladnimo iyo nuxurkii dowladnimo iyo muuqaalkii heebadii dowladnimo meesha kasii baxaysa.
waxaan u baahantahay waliba maalmaha soo socda hadaan la helin wax muuqaal buuxiya wixii oo dowladda soo bandhigin sida wuxu dhaceen xisaabtan dhama uusan dhicin dad loo xirin dad shaqada looga qaadeen dadkii intii fakatay oo sababka aan la sheegin sababtii ku fakadeen iyo sababta hubku meesha ku galay haddaan mas-uuliyaddaasi lala imaanin waxaan isleeyahay dowladnimada soomaaliya dhaawac weynaa soo gaaray taliska aan iraahdeen sheegeen dadka dhaawacan xaafis waxay ku sheegeen todobo inkastoo ay ka badnaan karto dabcan dhaawacyo kala duwan kuwo aada culus ayaan helnay xoogo ku saabsan qawaaniin ama sharciyad dadka haddii ay ku xiran yihiin dambiyo culus caafimaad oo aan dalka ahayn u baahan yahay sharci ma ogol yahay dabadii loo horta marxalad waxaa lagu jiraa waddanku ciriiri weyn jiro oo covid-19 wax badan uu adduunka ka xanibay oo dee soomaaliyana walbadaa iska ciriiri isaga jirtay ma u malaynaya marka in fursado badan u jiri doona laakiin qofka muwaadinka oo marka saddexaad wuxuu leeyahay sida ugu wanaagsan ee noloshiisa lagu badbaadi karo in lagu badbaadiyo ka noolna waxaa muuqaal iyo muraayadu isku fiiriya u ah ka dhiban sida loola dhaqmay haddii qofka kii dhibanaay la dayactiri waayo dabaahidiisa la dabooli waayo ka noolna wuxuu dareemayaa dee jidkaas unbuu ku socdaa haddaad aragto serviceka waddanka service waxa la yidhahdo dadka civil serviceka ee ciidamada dowladda shaqaalaha dowladda haybadda iyo harka ay harsadaanu waa muuqaalka dowladeed ee ah inuu dayactiri doono baahidooda dabooli doono haddii taas la waayeen marka meesha waxaa ka baxaysa inuu qofku freelancer iska noqdo oo dee cidow ixtiraama iyo cidow ka amar qaato iyo cidow haybadeeda hoos jooga ayuu hayso taasaana meesha hadda ka muuqata soomaaliya marka waxaa ii muuqata taliskii dowladda filla soomaaliya oo meel yar oo kooban ku aruuray soomaada garan hadda waddanka markaad fiirsaba waxa shaqaynaya waa wax aada u yar aada u yar baa shaqaynaya dowladdiinay dhacday dowladdiina way dhacday dowladdu ma jirto maanta dee raswaari baa laga qaaday midku meel gaar aha la sameeya sababta loo sameeyey ma aqaano marka iyadoo xaaladaana cakirana siyaasaddu cakiran tahay ammaanka cakiran yahay xaaladdu cakiran tahay haddana dowladd mas-uuliyaddii qaadana aysan jirin wax weyn baa laisweydiin karaa waxaan isleeyahay waxaa soo socda wax mugdi aada u weyna soomaalinimada dowladnimada soomaaliya kusoo socda oon isleeyahay maalmaha iyo bilaha iyo waqtiyada soo socda waxaan lagu tashanaynin oo weliba taag loo haynaa dhici doona haddaan wax laga qabo mar kasta ay waxay dhacaan dowladdu waxay magacaada guddi inta badanna wax natiijaha kama soo baxaan maxaa isleedahay arrintaas waxaan xasuustaa 2017 haddaana qaldanayn ay ahayd markii beriri dadka lagu laayay dad shacaba 11 qofooda oo ciidamada maraykanka iyo dowladda soomaaliya qolaba si u sheegtay guddi baa la saaray oo dad heer saraaha ku jiraan ilaa maanta oo dee intaasoo dhacdo hadday soobo noqoto dee hadday noqoto maaragtay ex controlka hadda u dambeeya dhaha qaraxi ka dhacay sanadka dhammaadkii sanadka lasoo dhaafay gobolka banaadir lagu dilay guddoomiyaheed kan hadda marka guddiga in la saaro waa luuqadaha caadiga ah oo lagu hadlo guddi baa la saaray laba beelood hadday wax isku qabsadaan guddi baa la saaraa haddii baabuur isku dhaco guddi baa la saaraa soo ma laakiin haddaan isla xisaabtan jirin oo guddiga laftiisa dacid la xisaabtamayso accountability u yahay oo check and balance maxaad keenteen haddaad keenteenna maxay yihiin waxaana haddaysan jirin guddiga in la saara waa iska luuqad marka dhaqanka soomaaliga waxay ka tahay wixii guddi loo saaro waa wax la baabi'iyey marka ma malaynaya wax weyn uga soo bixi doonaan kuwa hore jidkeed unbuu maraya markii lagu dhawaaqo guddigayba automatically soomaalida qalbigeeda waxaa ku jira haddiiba guddi la saaray iska dhaaf waa dhammaaday waxaasu marka adda cid wax ka sugaysa u maleyma inay jirto maba lagu qabi karo lade kuwii ka horreeyey un guddiguba guddi uu nasaqaa soo maaha markii qola lasa hadda dhacdadii ugu dambeeyey guddi loo sameeyey tan unbaa nasaqaysa guddiga hore wax laga sugumaya kan baa wax laga sugaya haddana tu dhacdo kale unbaa imaan doonto iyadana wax laga sugayo soomaad gara marka soomaaliya dowladda soomaaliya in maanta guddi magacowdo wax macno weyna kuma fadhiyaan oo dee uma male inay qiimo weyn iyo xarake qofna u leedahay waxyaabaha loo baahanya waxay tahay in garsoorka iyo hay-ada madax bannaan oo xuquuqul insaan ka noqoto civil society ka noqoto ururada dhallinyarada ururada bulshada dad ka duwan dadkan inay meesha tagaan ay soo xaqiijiyaan waxa dhacay la xisaabtama guddiga waa inay ku jiraan baarlamaan ma jiro soomaaliya de baarlamaanka gacantu ka baxay wuxuu iska noqday aalad yaro oo cid iska leedahu noqday baarlamaanka soomaaliya marka cabnigiina wuxuu iska noqday isagana wax shaqsiyaadan gacanta ugu jira marka heykalkii dowladnimo ee soomaaliya baa ii muuqday inuu dhumay si lagu soo celi kara runtii ciriir weyna ka jira waa meel ay tahay in la buuxiyo ama waa jawaab ay tahay in la qabto si guddi in la magacaabo waa sax waana dhaqan iska soo jira guddi baa la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jira wasiirka amnigaa ku jira waa iska dhaqan caadiya noqotay
dadkuna automatically idaacadaha laftood waxay leeyihiin guddi loo maxaa loogu magacaabi waayey, dadku waxay isleeyihiin guddi maxaa loo magacaabi waayey. Marka dee guddi in la magacaabo iska caadi, in wax kasoo bixina iska caadi Soomaaliya dhexdeeda. Waana la xisaabta la'aantaas, cid kale la xisaabtamaysaa ma jirto. Baarlamaanku maanta haddii uu baarlamaan jiro macno la ahaan lahay, aqalka sare iyo ka hoose labadaba ay dhihi lahaayeen dee guddigii la saaray aawday, wixii laga soo baxay aawo. In Cabdishakuur markii la warsaday xisiga wada jir markii la weeraray guddi baa loo saaray la yiri wixii meesha ka dhacay. Waxba lagama soo qaaday. Soomaada gara. Marka wax kasta oo guddi laga soo guddi loo saaro macno kuma fadhiyaan Soomaaliya. Cilla xisaabtantaan jirin guddigaana ujeeddada markii hore laga lahayba ma ahayn inuu wax weyn soo saaray. Waxay ahayd in mari habaaban iyo waqti lagu gatay ahayd. Sidaas ayay muuqato. 2010 kadib raisii xukuumaddii qeyre Muqdisho waxaa ka dhacay 3 qarar. Ma ku muuqataa inay jirto habacsanaan dhanka amniga? Aniga waxaan isleeyahay amniga Soomaaliya xariggiisa waa furto. Heykalkii iyo nidaamkii iyo xeyndaabkii xuduuddii amniga Soomaaliya ee weli hadda nabadsuguudda gobolka Banaadir xoogga ku lahayd waxaa ii muuqata inay habacsanaan ku dhacday ama xariggeedii furtay ama dee wax mas-uuliyaddeedii dhuntay. Waxaan haddii hadal ku bilaabay Miino Xamar, gobolka Xamar, magaalada Xamar Miino ku qaraxda mid baawur lagu xiray waan arkayna, laakiin Miino dhulka tala dhigo qofku qarxaysa waa wax ku cusub. Taasina waxay ku tusaysaa in waxaan 4-5 sano la soo dhaafay dhicin inay dhacayaan Soomaada garan. Markastana waa un tahriib loogu jiro ammaan xumada iyo instability-ga iyo maaragtay habacsanaanta amniga. Marka waxaa ii muuqata Soomaaliya inay u tallaabsatay meel xaaladeedu ciriir ku jirto.